balan eegno dadka qaarkood intay soomaan in soonkoodu waxaan oon iyo gaajo ahayn aanu u kordhinayn. waxaad ogtihiin nas saxiixa ayaa nebi moxamed wuxuu ku yidhi man lam yadac qawla azuur waalcamala bihi, qofkaan hadal xumada dayn een been abuurka iyo makhraatiga beenta iyo hadal xumada iyo wax kastoo ay dhaqan xumadu tahay aan ka tanaasulin, ilaahay ugama baahna biyihiisa iyo cabbidiisa iyo cunnadiisa inu iska dayo. daliil waxay u tahay diinteennu inayna shicaaraad qurqurux badan oo la qortaahayna ay tahay in ka badan iimaan iyo qanaaco iyo wax qalbiga galo oo qofka ficilkiisa lagula xisaabtamo. waxaa jirtay waxaa looga sheekeeyey nebi moxamed intuu nin u yimid xadiid uu bayhaqi ku warinayo shucab iliimaan oo uu xaakim ku wariyey mustadrak uu bukhaari ku wariyey fii adabi almufrad oo uu yahay asaxu kitaabin bacda kitaab illaah, kitaabka ugu saxiixsanayn mulkina haddaan muslimiin nahay ee kitaabka ilaahay ku xigee soo raaca sunnada nebiga marka la eego kan ugu darajada sarreeyaa yaa nebiga waxa u yimid nin siduu abi hurayra warinahay. waxa uu ku yidhi rasuulkii ilaahayow gabadha la yidhaha heblaayo way salaad badan tahay, way soontaa, way sadaqaysataa, abwaabta khayrka ee kala duwan oo dhan dhammaantood way ka shaqaysaa, laakiin gabadhaasi tu'dii jiiraanahaa dariskeeda way dhibtaa. rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam hiya fi nnaar, naartay gelaysaa, taasi waxba uma tarin waxay samaynaysa. adoo daalay oo qiyaamuleyl la yimid oo maalintii soomay oo wanaag oo dhan sameeyey ayaa waxaa lagaaga digay haddaadan waafaqin inaad carabkaaga ilaashato, xubnahaaga inaad ilaaliso, haddaadan ku darin qalbigaaga iyo indhahaaga iyo jawaarixdaada inaad ilaaliso, afkood cunnada ka daysaa inaynay waxba ku tarayn buu xadiidku tilmaamaya. gabadhaasi way soontay, salaad bay tukatay, habeenkiiba istaagtay, maalintii oo dhan bay soomanayd, khayr oo dhan bay samaysay, laakiin dariskeeday dhibi jirtay. nabigu wuxuu idhi waxeedii oo dhan hal bacaad lagu lisay ka soo qaado naartay gelaysaa. waxaa loo sheegay mid kale oo faqiirada oon xoolo ay bixiso lahayn, oon soom badnayn, faradka keliya soonta, oo aan salaad badnayn, faradka keliya tukata, laakiin dariskeedu ay ka nabadgalaan oo nafci badan iyo waxtar badan u leh. nabigu wuxuu idhi jannaday gelaysaa calayhi salaatu wassalaam. soonkaaga iyo salaadaadu haddaadan akhlaaq wanaag ku darin inayna ku anfacayn buu xadiidku daliilu yahay. waxa weeye nabigu nin buu u yimid calayhi salaatu wasalaam. mihaalka labaad wuxuu ku yidhi kayfa asbaxta yaa xaarisa, wuxuu idhi asbaxtu mu'minan xaqan. xaarisow saaka muxuu waagu kuugu baryey, maxaad ku barideen? waata soomaalidu is weydiisa. waxa uu idhi wuxuu waagu iigu baryey rasuulka ilaahay oo mu'min dhabaanoo ah. wuxuu idhi wax waliba calaamad bay leeyihiin iyo tusaale lagu garto, maxaa ii caddayn kara inaad saaka iimaan dhaba leedahay? wuxuu idhi waxa kuu caddaynaya waxaan ahay nin maalintii oo dhan ooman oo sooman, maalintii oo dhan dami'tu nahaari, maalintii oo dhan waan oomaayo waan soomaa, wa sahirtu leyli, habeenkaygoo dhanna waan soo jeedaa, wa casifat nafsii can iddunyaa, naftaydu adduunyada way ka jeedsatay oo aakharay u jeedsatay. maxaad ku garan naftaadu inay adduunyada ka jeeddo ee aakhare u jeeddo? waxaad ku garan tusaale ahaan markaad wax bixinayso haddaad ogaato waxa kaa baxay inaad ka jeceshahay waxa jeebkaaga ku jira, ilaan ramadaan baad joogtaaye, waxa aad bixisay iyo infaaqaad bixisay iyo khayrkaad bixisay iyo sadaqadaad la baxday waxa kuu yaalla inay aad ka jeceshahay oo kuwa tegay ee aad bixisay aad jeceshahay ilaahay agti kuu tageen, reere aakhiraad tahay. laakiin waxa kuu yaalla haddaad jeceshahay oo wixii kaa tegey ka murugoonayso, reere adduun baa tahay. wuxuu yidhi calaamad waxaa iimaankayga waa maalintii oo dhanna waan soomanahay, habeenkii oo dhanna waan soo jeedaa, adduunyada oo dhanna waan ka jeedsaday. waxaan arkaa keliya markaan salaada galo malakulmowt aad mooddo jeegadayda intuu taagan yahay seef inuu igaga hayo xagga dambe. midigta waxaan ka milicsadaa jannada, bidixda waxaan ka milicsadaa naarta, dabeedna waxaan hor taagnahay oon tasawurtaa ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala. daliil waxay u tahay buuhi inaan marka iimaan lahay rasuulka ilaahay ow sow ma aha. markaasaa nebigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam qofka ay farax geliso inuu eego nin ahlu jannaha ka mida, xaarisaha eego. nin salafu saalixa yaa waxaa u yimid nin bataala oo dadka iska sheekeeya oo macno darrada isaga nool, oon soon ilaalinayn, oon wakhti ilaalinayn yaa u yimid. markuu arkay wuxuu galay iyo xanta iyo kiibada iyo inaanu iska daynayn barabagaandada,
yaa wuxuu ku yidhi haddaad doonaysa inaan kula sheekeeyo qorraxda jooji dushayday ku socotahay intay qorraxdaasi socotay buu yidhi anigu ma hadli karo waxaan khayr ahayna kama shaqayn karo nin baa wuxuu yimid nin salafu saalix ka mida gebagabadii wuxuu ku yidhi sheekhow naftaydii waxaan ka kari lahay macaasida waxa uu yidhi idhegayso dhulkan ilaah baa leh haddii intaad iskaga tagto dhul kale oo tagtood adigu samaysatay aad heli karto oo dhulka ilaahay ka haajiri karto ilaahay inaad caasidaa way kuu gudboonta yacni waad yeeli kartaa inaad ilaahay caasida maadaamaadan dhulkiisa u baahnayn haddii risqi kale ood adigu leedahay aad cunayso ood risqiga ilaahay dayso risqiga allaa lehe waxaad cunayseed ku nooshahay ilaah baa le oo ku arsaaqa arsaaqdaa haddaad dayn kartana dee waxa weeye mid kale ood samaysato ee aad u kici karto ilaahay caasi way kuu gudboon tahay inaad ilaahay caasidahay waxa uu ku yidhi haddii malakulmood markuu kuu yimaado aad odhan intaan tawbo keenaya ii soo laabo iyadana way kuu gudboon tahay inaad alla caasidaaya ilaahay caasi laakiin adoo mulkigiisii ku dhex jira oo waddankuu ilaahay abuuray jooga oo arsaaqdiisii cunaaya oo wakhti lagu qabanaan garanay ilaahay inaad caasidaay kuuma gudboona ilaahay u tooba keen buu ku yidhi waanu ilaahayna waa uu ku anfacay subxaanahu wa tacaala waxaan ku gebagabaynaynaa kiibada iyo xanta nabigu wuxuu tilmaamay qofka dadka isku diraa jannada ma galo laa yadkhulu ljannata namaan buu nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam qataad buu nabigu caddeeyey qofka xanta badan ee hilib cunka badan ee dadka hilbahooda cunaa jannada ma galo waxaan ku gebagabaynaynaa mar kale anoo idin idhi dhowr jeer waan gebagabaynaynaa waxaan ku gebagabaynaynaa mar kale in la tilmaamo laba saxaabiyadood nabiga asfaartiisii ama safarradiisii mid ka mida inay kula jireen marka dadkii ay afureen saxaabada ahaa labadii gabdhood xitaa biyo uma baahna nabigay u tageenoo waxay ku idhahdeen rasuulka ilaahay dadkii way afureen annaguna waan dheragsanna wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaad dad xamateen bal tashti ha la keeno tashtigii baa la keenay si imtixaan dadka loogaga dhigo wuxuu ku yidhi afka gacanta geliya oo midood waliba dhiig bay hunqaacday markaasaa wuxuu ku yidhi dad hilbahood baad cunteen dad hilbahood ood cunteen baad idinku ku afurteen waxa weeye markaad sooman tahay walaal iyo aabbe iyo adeer ilaahay intaad ka baqdo markaad sooman tahay ilaahay intaad ka cabsato afkaaga ilaasho carabkaagu yuuna ku qaniinin oo aakharo sababtiisa yaan wejigaaga naar loogu tuurin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh ha ilooyin inaad sheergarayso laygna saarto sabskraibna aad dhahdo si aad wax badan uga faa'iido mahadsanid